waxaanay burburka ku yimi wada hadalladii u sibir saareen hadalkii shalay ka soo yeedhay taliya nuux taani waxaan hadalladoodii ka mid ahaa walay waxa soo baxay nin ku hadlaya afka madaxweynaha waayo ciidan qara waxa ugu sareeya taliyaha ciidanka ugu sareeya waa madaxweynaha madaxweynuhun ogeyn taani ma hadli karo afkii madaxweynuhu ku hadlay madaxweynuhu intaanaan isaga iman nabadii aanu la sugaynay jawadu hawadu noo soo mariyo jawaabtii oo maxay noqotay isagoo madaxweynaha qofaan maxkamad la keenin inuu yidhaah waa dil u xukumo bulshadoo dhanna u maqashiyo bal qoodhii xari mas-uul darada ayaga waa mas-uuliyad darro waa kayr almas-uulnimo markuu hogaamiyahaagu caynkaa noqdana amarkiisa lama qaato waxaan leeyahy bulshada reer somalilan afka nuux taani ku hadlay waa afkii madaxweynuhu ku hadlay madaxweynaheennu markuu sidaa u hadlo ee wixii loo igmaday uu ka baydho inana waynu ku diidnay war saw saa maaha waynu diidnay mana aqbalayno wax la qaadan karana maaha haddu maxkamad ma tid madaxweynaha lagu igmaday ummadda isku haynteeda iyo isku ilaalinteeda iyo isku dhowrkeeda lagu igmaday kala irdhaynteeda iyo kala kaxaynteeda markaad la timaado oo cakiskii intii lagu igmadaya waanu ku diidnay kumana kuguna aqbali mayno kamanaan aqbalin waxaan ugu baaqayaa somalilan somalilanay qoriga xabadii unbaanay ka baxeen halka maanta maxay dhawaaqa halkaa ka baxay in badanna waynu waan baaqayno waa hadlayna buurti gacan libaax baanu ka hadalay dhul badan oo kalaanu ka hadalay war nabadda dalka hala daba qabatay ee maanta dalkaasu meel xunba ku socdaa baanu mar walba ku baaqayna war dal iyo dowlad dalwaad la wada leeyahay dowlad la wada leeyahay oo dalkan hogaamisa hala maxaaday hala ha noqoto baanyaanu ka hadlaynay in badan baa somalilan ay ka dhagay adeegayseen maantay halkii u dambaysay taagantay halkii u dambaysay maantay taagantay waxaan leeyahay waxaan ugu baaqayaa somalilan oo salaadiintu kow ka tahay oo waxgaradku kow ka yahay oo cid kastoo danaynaysa ay ku jirto si degdega shir qaran waa in laysugu yimaadaa si somalilan looga badbaadiyo halkay maanta marayso qorigu xabadiisa intaanay afka ka bixin hadduu dagaal bilaabmo sida maanta loo dhigay ilan dagaal baa lagu dhawaaqay baa lagu dhawaaqo somalilan waa la kala diro halkii u dambaysa bay gaadhay waxa weeye shir degdeg ah laysugu yimaado somalilan hala dabaqabateeyo intay dabaqabatada leedahay halkaa ninkaas shalayto afka uu ku hadlay ma ahayn afku isagu leeyahay waa afkii madaxweynaha waa hadal madaxtooyada ka soo baxay waxaanu ognahay inuu yahay hadalkaasi hadal madaxtooyada ka soo baxay waxaanu ognahay oo kale in uu yahay hadalkaasi kii 49-kii madaxweynaha dalku uu yidhi anigoo wax diri kara duco qaadan maayo waa kii kiisii sidaa ay u yidhaahdeen ee dadku u arkaayo haddaanu annagu beesha nahay ama reer somalilan wixii danaynaya somalilan aanu nahay waxaanu leenahay waa kii kiisii waxay soomaalidu tidhaahdaa bakaylow haddaan kambadhul kugu xumayn annakada loobiguma xuma sidaa aa u tidhaahdeen baanu idinla qaadanay ciddii reer somalilan ee xumaantaa diidan haddaan nahay beesha garxajis waynu isu imanaynaa baran baanu tegaynaa taleex baanu tegaynaa laascanood baanu tegaynaa buuhood baanu tegaynaa awdal baanu tegaynaa selal baanu tegaynaa haddaan nahay beesha garxajis cid wal oo tabasho qabta oo xumaanta dalka ka socota aragtaa waa la hadlanaa waa wada tashanaynaa qarannimada dalkan iyo danaha dalkan iyo masiirka dalkan ka wada hadlaynaa taasina waa baaq aanu beelaa u jeedinayno waxa weeye waxaa yimi care xukuumaddu laba jeer bay gardarro ku weerartay mar dhoo bay gardarro ku weerartay waa la ogaa isagoo halkaa iska maraya baa la weeraray marna buurta tabcaa lagu weeraray annagoo joogna ceregaabo oo si aa wada eegayna labadii jeer baa annagoo tuhaalo wadnaa gacmahana waanu ka laabanayna anagoonu ka qarsanay afhayeenka xukuumadda shalayta u hadlayay isagu wuxuu ka hadlayaa waa dembiile waa la qisaasayaae mar dambe haddii xukuumaddu soo hadal qaado wixii ka dhacaa iyadaa ka mas-uula saacaddaa laga bilaabana cidda barbar taagana difaacaysa waa annaga waxa weeye haddii dee aa kala dirteen ummadda somalilan waxaan leenahay aanu leenahay ogaada nabadgelya xumada cidda wadda inay xukuumadda tahay madaxweynaha dalka uu kow ka yahay
waxaan islahayn nin baa wixii xajkii mad kordhin baqdin waxaan islahayn madaxweynuhu markuu soo noqdo isagoo xajkii ka yimi oo dadka u dhibrilaya buu imanaya laakiin iminka shaki weyn baa na galay waxaan leenahay madaxweyne wax la nin hogaana baa maxaa ahayto dagaalkii ka xumaaday wax la yidhi goormay kugu daray wixii maalintii aan maxay ahayd waxay ugu darayd markaan doqon la tashaday oo doqon ciil qaba la tashaday wax lay doqon garanay ciil qabku waa maxay wuxuu yidhi wax lay doqon nacasa buu yidhi wax lay nacas garanay ciil qaba maxay ahayd doqon nacasnimadu waa maxay wixii waa doqon ciil qaba waxaanu leenahay dad ciil qabaad la tashatay madaxweyne arrinkaana Somaliland waxa weeye waxaanu leenahay annagu nabadgelyaan wadnay arintaasi waxaanu annagu haddaan odayaashi nahay qolana waa kuwii shalay hadlay annana baaqigii baanunay halka waxaan ummadda u sheegaynaa inaan arintaasi ceebteeda iyo foolxumadeeda iyo hadday dhib keento inaan cidna kula labahayn xukuumadda anigu waxaan aada ula yaabanahay waanan weligee maqal ciidanka waxaa laga ilaaliyaa dagaalka ciidanka dagaalkaa burburiya ciidan nabad u burburisa anigu weligee ma arag